waadna ka faa'iideeyso caafimaadkaaga intaadan xanuunsan ama aysan jirruxun ku curyaaminin oo sariirta ku saarin oo dhaqaaqi kari weydo caafimaadka intaad leedahay noqo ruux waxtar leh si aad u noqoto kuwa harka allah geli doona noqo shaabun nashaa fii cibaadati illaah ha sugin ilaa ay jirruxun ku soo weerarto oy ku dabar goyso markaasi maxay shalayti ku tari dardaaranka saddexaad ka faa'iidaysto ghaninimadaada ka hor inta aysan noloshaada daboolin faqri iyo saboolnimo ogow lacagta waa wax yimaada haddana kaa taga oo ku dhaafa lacagta ku soo marta ha kala bakhaylin jimciyaadka khayriyada ah ka qayb qaado quudinta masaakiinta dhisid masaajid ceel qodis kafaala qaadid agoon sadaqa bixinta badso khayr walba oo ku soo mara ha ka gaabin inaad wax ku bixiso inta aadan gaarin xaalad faqri ah oo aad weydo xitaa xabad timir ah oo aad sadaqaysato dardaaranka afaraad ka faa'iidayso firaaqadaada inta aadan mashquulin ka hor ruux walba waxaa soo mara wakhti yar oo uu firaaqo leeyahay loona baahan yahay inuu wakhtigaasi firaaqada ah kaga faa'iidaysto wax manaafacaad leh oo nafsadeena faa'iido u ah ehelkeena faa'iido u ah dariskeena faa'iido u ah mujtamaca guud ahaanna faa'iido u ah haddaba ma ka faa'iidaysanaa wakhtiga waa su'aale oo maalin walba qur'aan ma akhrisaa wakhtiga firaaqada diinta wakhti ma gelisaa inaad barato mise waa iskala weyn tahay ehelkaaga iyo qaraabadaada ma xiriirisaa dadka xanuunsan ma booqataa si aadna laguu soo booqdo markaad xanuunsato deriskaaga ma tustaa quruxda islaamka mise waxaad aaminsan tahay gaalka xaq deris kuguma leh mise firaaqada waxay kaaga dhuntaa ood ku dishaa killing time sida ay yidhaahdaanba si aadan ogeyn oo buufis xan iyo warxumatashiil aad bulshada ku samayso ilaa la waayo qof wanaag wada ogow markaad mashquusho wax aad ka gaari karto ma jiraan dardaaranka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu soo koobayaa maqsadka lagu abuuray ka faa'iidayso noloshaada inta aadan dhiman oo xabaalaha lagu geynin ogow qof walba waxaa soo marta cimri xaddidan oo uu nool yahay waxna qabsan karo kadibna waad geeriyoon waad dhimanaysaa waxna ma qabsan kartid oo adigaaba u baahan cid ku qaada oo ku dhaqda xabaalahana ku dhex dhiga godkaasna lagaaga soo tegi doono adoon awood lahayn aan dhaqaaqi karin walaal noqo qof caaqil ah oo ka faa'iidaysta dardaaranka uu siiyey nebigan ku jecel oo raba inaad deriskiisa noqoto fil firdowsi alaclaa in shaa allah maanta laga bilaabo ha sugin daqiiqad kale haddaba ka bilow oo fariinta gaarsii walaalkaaga aad jeceshahay